xilibaan barkhajaa macbatuun oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo 28-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somalilan ayaa maanta deeq lacag ah waxa uu gaarsiiyey dad si gaar ah u taageeray iyo weliba qaar ay dhaawacyo ku soo gaadheen safka si ay ugu codeeyaan iyo haweenay foosha ku qabatay iyadoo safka ku jirta si ay ugu codeyso barkhajaa macbatuun. ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyay. buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday kambeynka. waxaad hantihaysay baad ii horta. adna damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa si aad igu lustay inaan kugu hambeeyo. adduun kale maan haynin. gaari baan lahaa. gaarigii waan iibiyey. waxaan u iibiyey adigii dadkii naftoodii maalkooda ii horay inaan dib ugu soo noqdo. lacagtani waa $1,000. $1,000 waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingad ugu dhisto cabsasaa u qabso. ilaahay waa na guuleeyey. waxa ugu weynood bixisa waxay ahayd naftaadi adigoo foolaa inaad saf gasho aniga dartaad u gasho. damiirkaygii dadnimadeed waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro. gaadhi baan lahaa. gaadhigii waxaan u iibiyey adigii dadka kale wax ku noqday dartiin. lacagtan waa $1,000. marka waxaan jeclahay $1,000 inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaa inaad ugu tartaan. aad baad umahadsantahay nadii hooyadaan. lacag baan wadaa $1,000 ah. $1,000 aduu kugu soo hagaagay. waxaan doonayaa $1,000 inaad gaari siisato. dadka iyagu taageerida u hayay barkhad ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda musharixii ay taageersanaayeen oo guuleystay. barkhadaan guuleystay waxaan igu dhacay waxbu maark. dadka waxaad aad u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. waa run naafad way badan tahay laakiin waa labada u sii marka la eego. marka naafa anaga qofkii xusayna si gaaru noo xusay. marka taaleftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya. aad iyo aadna waan ku hambalyaynayaa inaad guulaysatay alxamdulilah. $1,000 marka khayr baan ku rajaynayaa insha allah. waana maasantailaahay khayrkii noogu dhaliya nabadgelyadan ayaanu horta ku mahadinaynaa. amiin. nin qaranna ma nin ma lahay qabiila nin qaran baad ahayd mawada qaranka iyo ummadda soomaalilanba waxay kaa sugayaan wax weyn. ilaahay guushii noogu dhameeyaan. aamiin ya rab. aan kuu ducaynaya. Khaalid Maxamuud Ibraahin, Gobonimo TV, Hargeysa.